afatban qof ayaa kudhimatay tirokolon waay ku dhaawacmeen dagaal gacanka hadal ah oo udhexeeya laba beelood oo kasoo jeeda koonfur suudaan oo kadhacay xero qaxootiga ku taala waqooyi galbeed ee gobolka turkaana ee dalka kenya idwanka baari oo ah maareeha xerada qaxootiga ee kakuma ayaa sheegay in dagaalka udhexeeya beelaha nuyeer iyo ayug ay sababeen dhimasho iyo barakac dad reyd ah afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu xusay in ciidamada ammaanka kenya la geeya xerada labaad ee ugu weyn qxootiga dalkaasi si ay usoo celiyaan xasiloonida loogana hortago khasaaraha nafeed iyo burburka hantiyadeed ee kale iidwanka barri ayaa sheegay in mas-uuliyiinta deegaanka ay bilaabeen wada hadal dhex mara beelaha dagaalamay si loo baajiyo colaada iyadoo kooxaha caafimaadka ay daaweyn u fidiyeen dadkii ku dhaawacmay dagaalka mas-uuliyiin katirsan hay-adda qaramad madoobay ee u qaabilsan qaxootiga ayaa walaac ka, ka muujiyay rabshadaha ka taagan xerada qaxootiga waxaana uu ku baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dadka falkan geystay xorada qaxootiga ee kakuma waxaa la aasaasay sanadkii kun sagaal boqol labaisagaahankii waxaana hadda ay martigelisay laba boqol sideetan iyo sideed kun oo qaxooti ah oo ka kalayimid sagaaldan oo ay ku jiraan koonfur suudaan ethoobia burundi jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo sidaa lagu sheegay tirakoobka u n h c r bishii juun laba kun labaatan i afar darsishil cp mqdisho